aad u faraxsanahay horta waxaan hadda celinayaa madaxweynaha noo imaaday iyo martida sharafta loola socotay. Mideeda kale waxaan hadda celinayaa xildhibaanada Kenya. Waxaan mahad aad ugu celinayaa dadka ka soo qayb gala shirkan, dadka shicibka inta fadhiyo oo kibanda qabeen reer Jubbaland waa dadka isoo doorta aniga horta. Waxaan leeyahay insha Allah anagu waan isku dambeynaa, waan kala joognahay.